dabkan gelinkii dambe ee shalay ka kacay xarunta lagu xanaaneeyo ilmaha agoomaha ah ee la yiraahdo Daarul Culuum ayaa sababay khasaaro hantiyadeed. Dabkan oo koronto ka dhashay ayaa waxaa laga badbaadiyay aruurtii kuleejka ku jiray, waxaana ku beelay qaybta jiifka ee aruurta, walow xilliga dabka qaybta aruurta ka maqnaayeen. Mid ka mid ah macallimiinta madarasada ee Daarul Culuum ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta ugu waramay musiibadan ayaa inta kadhiidi inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun aleena. Way buu ahaa waqti salaadii casar la weysaysaday, ardayda qaarna weysaysadayeen, qaarna masaajidka galeen. Yaa may buu ahaan oo booyadoona markaas biiniin shibaas ayaa unug meela booyadii inka kooy. Way baa yar yaawkay maalan inta uu mahayd. Haroori madan haroori roolki irtisa surmi meel ana galaya kaswaay roori saada hadami kidi markii ana hanagadi roolki gees kunkan e kan hordaan dab ku aragay bahay geeskaas nu ku uumay marka qaabka sadabki in bilaawdi dadki dhon anta ka hayaamay may suubinay inay roolkas kala joodariyalki sareeri walay haneen ku bahaw ku biirni iska deyni hunufki kan hayaab meelahaneen ka dhaw nagadi markaas kadib aad derbiga dhinaga salbojey saasa wali kaas luku kubil kubi adkan sariirojey joodariyal shey boorsooyinkii dhar dhamaan wali ka jari xuran ada alxamdulillaah ilaahay masiibadan taasan oo ka ikaay naf wala mano ka deerna laakiin hoolkas wali ka jaray oo dharbahay hoolka way buu hoolkan hool wiin oo adala ma qayb aan u qaybto yar qayb wiin iska furun. Cabdulfatax Sheekh Xasan oo gacanta ku haya xarunta aqoomaha ee magaalada Baydhabo ayaa ka waramay khasaaraha guud ee dabka ka dhashay. Ujeedaan mas warbixinta oo aragteen abaara 9 saac casirki salaadii oo dhow qaybta jiifka ardayda dabka kacay, dabkaas oo qaybti ugu weynay jiifka saameeyay sariirihi joodariyashi macal qaybti jiifka ana isla bastay walaal muslimiin walaalii deegaanka Baydhabo maamulka degmada gobolka dhalinyarada magaalada wax soo haray mala dadkii dhana noo soo gurmaday Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahdiis waxa lagu guuleystay in la damiyo marka dhibkaas meesha ka dhacay insha Allah ta'ala wixii dambana waa iskaga iman doona ardaydan kulli way wada joogan ilaa hadda masaajidka ku xareysan yihiin salaadii casr ee tukanaayeen ahayd ilaa hadda masaajidka lagu haya caawana masaajidka iska seexan doonaan wixii dambana insha Allah ta'ala waa ka wada hadli doona Ilaahay subhanahu wa ta'ala walaalayna muslimiinta reer Baydhabo ha ka barakeeyo aad ay u soo gurmadeen aad ay uga soo qayb qaateen ilaa damdamiski oo maamulka degmada ilaa ganacsato culimaadiin dad badan soo gurmaday waalidiin ayagoo dhan way imaadeen warka qasaarna feed ma jiro Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku mahadsan walaalaha waxa leenahay musaa'ibta adduunyada dhan ee ka dhacaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala gi nafta noo badbaadiyay ku mahadsan wax walba leela laakiin nafta bedel ma laha xoolaadii wax la helay waaye nafta ardayda badan noo badbaaday Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u mahadinayna meeshaana 150 arday oo agoona iyo 100 oo agoon ahayn 200 arday ku nooleed 150 ka agoonka qayb baadiya laga keenay qayb magaalada u dhasheen marka go'aanka saa yeeli lahayn fikirkii maadaama alaabti joodariyashi dharkooda wixii dhan ay baseen hadda dambaa go'aanka gaari doona insha Allah ta'ala. Waxaa goobta dabka ka kacay degdeg ku soo gaaray dabdamiska kaliya ee bulshada magaalada Baydhabo yaala ee ugu deeqay ganacsade Cabdinuur Daruuro dabdamiskaas oo ku guuleystay inuu damiyo. Tan iyo inta bulshada magaalada Baydhabo ay heleen dabdamiskan waxaa dhowr jeer lagu guuleystay in la damiyo dab meel ka kacay kuwaasi oo sababay lahaa khasaaro dhimasho iyo mid hantideed. Maxamed Aadan Socdaal TV ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Baydhabo.